mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland kulan isxog wareysi ah kula qaatay ganacsatada waaweyn ee Puntland, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cumar Xasan Fiqi iyo Yaasiin Ibraahim Ciise, agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Abshir Maxamed Abshir iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa ku saabsanaa sidii wasaaradda maaliyaddu ay ganacsatada ugu wacyigelin lahayd qaabka ay canshuuraha u qaado, ugana dhageysan lahayd caqabadaha ay qabaan ganacsatada Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cumar Xasan Fiqi, oo markii uu shirku soo dhammaaday warbaahinta dowladda kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in wasaaraddu ay shirkan uga gol leedahay inuu ka soo baxo isfaham u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada Puntland, isla markaana ay horay kulamo caynkan oo kale ah ugu qabteen ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Puntland. Waxay ahayd muhiimadda shirkani in ganacsatada Puntland aan kala war qaadano, wacyigelinno, oo aan u sharaxno qaabka canshuuraha aan u qaadno, waxyaalaha ku waajibay canshuuraha, waxa lagu qabto, dakhligu meesha uu ku baxo, sida uu u baxo, iyo sidoo kaleeto inaan dhageysanno cabashooyinka ay qabaan ganacsatada reer Puntland, haddii ay ahaan lahayd mid ku saabsan maxay haytoy kaabayaasha dhaqaalaha, haddii ahaan lahayd habdhaqanka cashuur ururiyaasha iyo ganacsatada waaweyn maxay haytoy ay uga dhaqmaan iyo hadday ka cabanayaan, haddii ahaan lahayd ciidamada turbataariyada iyo ganacsatada waxyaalaha, ama haddii ahaan lahayd maxay haytoy waxyaalaha ay gaarka u ah ganacsatada oo ay cabasho ka muujinayaan. Muhiimadda shirkani intaasuu ahaa, waxaan rabnaa inay ka soo baxdo isfaham maxay haytay u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada, khaasatan shirkani ganacsatada waaweyn buu ahaa. Horey baan waxaan u sameynay wacyigelin tan la mid ah oo laga sameeyey dhammaan gobollada Puntland, oo loo sameynayay ganacsatada yaryarka iyo kuwa dhexe. Marka maadaama ganacsatada waaweyn ay ka yara kooban tahay, saasaan maartay shirkan oo runtii muxuu ahaayey ganacsato badan ay kasoo qayb gashay shirkii wadatashiga ee Puntland, aanu fursadan uga faa'iidaysanay inaan maaratay muxuu ahaay ganacsatada kale war qaadano. Runtii ganacsatada Puntland waa ganacsato wanaagsan, canshuurii waajibka ahaa oo golaha wasiirada maray oo golaha baarlamaanka maray, oo wax dabcan intaasoo ummada oo dalkan maaratay muxuu ahaayey xukunta oo ay ku saleeyeen wixii laga qaadi karo iyadoo la fiirinayo dekadii, infrastructure-kii, culayska saaran ganacsatada, wax kasta la fiirinayo, kaasa maaratay muxuu ahaayey waxaasa laga qaadaa. Cidda hadda runtii ka cabanaysa oo noo timi gaar oo leh halkaasaan shaygaasaan ka cabanaynaa ma jiro. Dabcan ganacsatada war kasta cabasho way qabaysaa, bini-aadamkana maaratay mar haddii cabasho dee in la xaliyo bay u baahan tahay. Runtii shaqooyinka wasaaradda maaliyaddu wada waa shaqooyin baaxad weyn, reform bay wadaa, cabashooyinkuna waxay ka imaanayaan intooda badan reformka, waayo qof markuu u barto habdhaqan loo shaqeyn jiray, habdhaqankii habdhaqan ka duwan lala yimaado oo saxitaana dabcan cabasho way imaanaysaa. Marka wasaaradda maaliyaddu reform waxay ku sameysay shaqaalihii dowladda, maxay tahay ciidamadii baa reform lagu sameeyey, waxaa laga yaabaa maanta wixii aan shalay wax ku bixin jirnay iyo maanta waxaan wax ku bixinno farq weyn baa u dhexeeya. Shaqaalihii waxaanu dadka bayo badan oo maaragtay muxuu ahaayey aan shaqaale ahayn oo ama meelo gobollo kala jooga ama waddankaba aan joogin oo bayrool ku jiray baanu ka nadiifinay. Wasaaradda maaliyaddu waxay mashaariic dalka horumarintay ka qayb qaadataa, horumarinta gobollada ka qayb qaadataa, caafimaadka ka qayb qaadataa, waxaasoo horumarina dabcan waxaa lagu sameeyey waa dakhliga laga ururiyo canshuur bixiyayaasha. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland.